saaxib hadal badan hamalagama buuxsho wixii ugu dhacay aniga way ugu dhaceen gabadhaa waan guursaday haddaan guursaday cabdoda rebe gabadhaas jeclaan jireen laba sano muddo gaadhaysa waan kala hadhnay cabdoda reer xaweyn baa tibaa lagu wuri inaan tayada ku siin mayno cabdoda rey waxaa lagu wuri inaan tayada ku siin mayno arinkii inantii anagaas baranay anigu qabiilnimo inantaa kumaan dooran waxay tiimaan uqeyn dad isfahmay baan ahayn tiktokaas ka baranay inantii waan isbaranay waan isguusan ay kaloo halka kaa dhex gelay markaad tiktok iska baratan iyada way soo socday somaali inay timaado ahaa ma iyadoo magaalada joogta anagu isbaranay walaal ilahay baarka jecel soomaaliyada joogta marka hadda inantiis badanay wixii way dhaceen gabadhiiniyo uur kasta wax kasta ha qaado deeniyo anaa qabay magaradi gabadhii waa nastoday sheekadii waan ka baxay markii maraykan qabatay gabadhii iyo cabdulla ay soo wada qabtay wax ka naxdin weyn saax ka murugo badanmarkii maraykan qabatay ayay cabdulla rooyo gabadhii ay soo qabtay saax ninkii wuxuu igu jawaabay cunug waa cunugay waxaad ka sheekeynaysaa waa maxay walaal macan kasheekeynaysa nin raga maad ahayn waxaan waxaad ka sheekeynaysaa ninkii saaxiib sheekadaad waan iloobay sheekadaas wax kasta saaxiibadaha lahaatayada wax ku xora aniga qalash kasta iga baxo sheekadii cabdulla reyba dib usoo cusboonaysiiyey xalay buu codii soo duubay dad hawshaa ka bixi weydaan adigaya cali cadaawe wallaahi wax kalaa isku arki doontaa fideoyo aqaawan tibaylkaana fideyadan aan qaawayno gabadheed iyo aniga fahmaysaa iyadaa u dirtay halkaasna waa wax laga murugooda gabadhaad qabtay in ku adeegsato in raggu ku adeegsadaan oo laga qurux badanyaanoo markii hore laexiniyo taabto in marlaba laexiniyo taabto waa wax dee aanan u dulqaadan karayd fideo waan qoslayay anigaya diyaar baan uhaa waa ku faraxsanaa gabadhii ka tegisay ed gabadheedie haddii la faafiyo diyaar baan ku faraxsanaa anaa duubay duubayhaa waa gabadheedii anaa duubay diyaar baan uhaa waan faraxsanaa waan soomaali maxamed gabadha uurka bay qaaday maraykan markaa intirtay ba cabdalla rayada kusoo qabtay iyadoo afkeeda magaalaitay inuu uurka cabdalla rayo cabdalla ray way ka sheegtay waa in dhegeysanay imika way ka sheegto cabdalla ray baa la intiray ilmaha adiga waan ku jeclaa way suurto geli weyday ma fahantay inaan dee ilmaaan lahayn madaxa ku gelin kari maayo haye war wax kasta ha dhacaane waanaanu nin raganahay ma fahanteen waxaan ka baqanaya ma laha naag meeyaanu ma fahanteen video aan leeyay haddaad aragtaa faafiya had maadaama gabadh aan leeyo aan qabay ay social media marba nin ay u dirayso naagahana u dirto faafiya ma fahanteen aniga anu ceeb kuma leeyi nin ragaana gabadh guusay anu xaaraan waxba kumaan cunayn saaxib ma fahanteen mayamayasaaxibmaaanin mar walba video laygu sahan jaba aniga laga dhaa video haddaad cabdulla roy la hadasho videogan magaalada la gelinaya waxaan u dulqaadan kara maaha la faafiyo videogan ciddaad wasays waa cidda xalaas guursatay oad qarash ku gelisay in aniga rag lay adeegsado kiiniya jooga oo codod lay soo duuduubo oo fiidiyadoodi la faafiya ma qurux badna barof anaa barofilka soo dhiganaye ii soo dira dhee faafiya mar walba waxba dhiibgaraaweydiinana waxa weeye dhegeyso hay kao su-aasha ku dambo uurkii ma waxay ku tihi cabdalla ray baan u leeyahay oo uurkii sidii bay ku sii dhaceen mise uurku iska soo xauurka aniga uu iga horreeyey walaalo cabdalla ray baa lahaa uur ilma iga horreeyey bay ahaayeen ma fahantay cabdalla ray wuxuu aaminsay inuu khudbasaduhu wax jilan yahay ayuu aaminsanyay ninkaas ayaad leedihin waa sheekh iyo tasaal isku fahmaaniyo